xulumaha u diin dhaqanka beelweynta muurasada iyo waxgarad kale oo shir jaraa'id ku qabta magaalada muqdisho ayaa waxa ay kaga hadleen xarig jiil dil loo geystay iyo weliba xukun dil toogasho oo maxkamadda puntland dhowaan ay ku riday 8 dhallinyaro oo ka ganacsanaya deegaanada galmudug. Odayaasha ayaa hoosta ka xariiqay in xukunkaasi uu yahay mid cadaalad darra islamarkaana wixii cawaaxumo ee ka yimaada ay eedda dusha u saarantaha mas-uuliyiinta puntland. Duqowda dhaqanka beelaha muurasada ayaa baaq u daray madaxda dowladda dhexe sida madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta iyo duqa muqdisho, waxayna sidoo kale baaqo kala duwan u diray maamulada puntland iyo galmudug sida madaxweyne dani iyo madaxweynaha galmudug axmed cabdikaariye iyo mas-uuliyiin kale. Maanta oo ay taariikhdu tahay 8/7/2021 halkan waxaan ku qabannay shir jaraa'id kaasoo ku saabsan cabasho ama maaragtay ka xumaasho ama maaragtay ka dhiidhin ay ka dhiidhinayaan ama aan ka dhiidhinayno khaladka ka socda Puntland, khaasatan deegaanka la yiraahdo Gaalkacyo qaybteeda waqooyi. Arrintaasoo ah mid aan loo dulqaadan karin, waxaan rabnaa inaan ummadda meel kasta ay joogto aan ogeysiino waxa meesha ka socda iyo cawaaqibka ay reebi doonto. Intaba inaan ummadda ogeysiino ayaan u baahanaa. Waxaa jira 6 nin oo dhalinyaro ah oo ganacsi u tagay Gaalkacyo weliba dhinaca maaragtay Koonfure. 6daas iyo ragga la jira waxay meesha u joogeen ganacsi. Waxaa la og yahay inay ka ganacsan jireen hilibka xoolaha nool, la shaqay jireen gabar meesha degan. Markii dambana ay gabadhaa kala tageen, gabar kale ay ganacsigii ku wareegeen. Masayr iyo khilaaf iyo maaragtay degaan ahaan u cagajuglayn ayay gabadhii waxay ka shaqaysay inay deegaanka ka afduubato. Gabadhaasu dhalinyaradii ganacsiga ahaa waxayna u adeegsatay dad kale oo ama markaas ciidan iyo maamul sheeganaya. Waxay u adeegsatay gabadhaasu oo nimanka soo afduubay oo xiray oo jirdilay nimanka la kala yiraahdo Muumin Cabdi Shire iyo Qadar Ogaadeen. Nimankaasu 7 bilood ayay dhalinyarada gacanta ku hayeen. Guri uu khaasa oo aan nidaam ahayn ayay ku hayeen, si daranna way u jirdileen. Ummadda waxaan ogeysiinaynaa ciqaabta ay nabadaas nin u geysteen nimankaas oo aan maaragtay meel nidaam ay ku bannaanta aan la arag, madani iyo maaragtay mid xisiiba aan ku bannaanayn. Waxaan nahay dadkii dadkaasu ka dhasheen oo ay ka soo jeedeen oo ay u shaqo tageen, ummadduna waa isdhex taallaa meel kasta. Sidaas awgeed falka labadaas nin sameeyeen ee ganacsiga ah ee qaabdarrada ah, nimankii looga dhiidhiyey arrintooda ee loo xiray in isaga loo wareejiyo, isla markaasna 7-dii bisha si dulmiya ah oo ugu xukuma dil toogasho ah, taasna aan u aragna isirsifayn maalmahan ay waddo deegaanka iyo dadka degan Puntland. Isirsifayntaas dadkuna meel walbay degan yihiin, qof walbana way samayn kartaa falka noocaasa. Waxaan rabnaa annagoo ah beesha muursade deganna Koonfurta iyo waqooyiga Soomaaliya, waxaan caddaynaynaa falkaas isaga ah maanta wixii ka dambeeya markii aan cabasho hore u sameynay lana hadalnay maamulka gobolka ee meeshaas, dad badan oo cuqaala la hadalnay, wax garad aan la hadalnay. Arrintaas iyadana ay wax ka bedeli weysay nimanka ma jirteenu 30 sano ayaa dhibkaanu socday. Badda gudaheeda waxaad ka samayseen qabuuro la yiraahdo qabuuraha hawiye, qabuuro la yiraahdo qabuuraha hawiyaad ka samayseen. Dad iska masaakiin oo hamaaqa ayaad galabtii doon saarteen, subaxdii doontii oo faaruq ahaa timid, meel la yiraahdo qabuuraha hawiye lagu daadshaa. Berrigiyaad ka samayseen qabuuraha hawiye oo aad haddii lay kuuray maalin walba 100 ku dilaysay. Waxaas aad arkaysiin dad ay ka soo toosin agtooda, waana xanuunsanayaa. Laakiin fidna laga hor imaanayaa, fidno waayo waxa la diidayaa. Ma jeerteenu waxaan idiin sheegaynaa bini'aadanku dadaa jira aan caqligoodu shaqayn ilaa ay hortooda wax ka arkaan. Annagu waxaan idinku gudigaynaa hadda Soomaalinimo, dad wax walba ka dhexeeyaananna, qabiilo wax walba ka dhexeeyaananna. Haddaad tixgeli weysaan dadkeenna, haddaad ka tixgeli weysaan meeshaas wixii ka yimid idinkaa ka mas-uula. Dadkaad laynaysiinuna dadda kana idiin gala maaha. 30 sano waxaad laynaysiin dad tahriiba iyo dad baalashlayaala iyo ilmo yaryar oo hiliblayaala. War waxaasba waadan ka xishoona. Waxaasu maxay tahay? Niman maamul sheeganaya
oo qabiilo sheeganaya mase wixii noo dhama waxay ku kooban yihiin waxa yararka oo facebook aad ka sheegtiin miyad ku kooban tihiin war ma waa dad xor ahayna ma waa dad xor ahayna maxay tahay wax caruurta yararka oo maalin walba hadii la ku biraynaysan hadii la ku raa magaciisiga waa al shabaab waa terrorist waa magaciisa maya ma akhrisanayno wallahi oo billahi oo tallaahi ilaa xaq lagu caabudan ku dhaartay ninki la doono ayaa al shabaab noqon kara ninki la soo qabto geedkaas la hoos geeyo al shabaab waaye nin kastaa dhihi kara marka haddaad nagu leynaysiin aad inta noo seexateen haddii lay kuu roon yahay wallaahi colaadaad ku fiican tihiin colaadaad ku fiican tihiin nabad waxba kuma lihidiin markaan nabad nidi dadku hays dhex maro ayaa dadkii baabaha ka dhigteen walaalayaalow waxaan idiin sheegaynaa dadkii horoo disheen kuwaas waa tageen waxa dambo hadda gacantiinna ku jira badbaadiya dadku way isdhex joogaa dadku way isla jiraa dadku waa wada daris meel walbaad daadsan tihiin kuwa annaga waxaad leynaysiin waa baalashlayaashi kuwa cuqaaloo tujaarahaa noo jooga halkan oo naan far ku taagin marka walaalayaal raalli lahaada dadka nabadgeliya haddaad nabadgeli weysiinna xeradiinnaad ka garanaysan caqligiinna markaa imaanaya soo waxaad garateen maaha waa mahadsan tihiin waxaan la hadlayaa nimanka la yidhaha galmudug galmudug maxay ka shaqaysaa iyadu galmudug ma waysan maamul ahayn mase waa bodigar budland leedahay bodigar budland leedahay miya fiqiyaan la hadlayaa waxaan la hadlayaa ninka la yidhaha cabdiqaybdiid iyaga waaye waxa ilmaha laayay oo ilmaha gudbinaya oo qofkay qabtaan ku fataalaayo geynaya budland u geynaya war ma waadan xabsi lahayna ma waadan haddii lay ku xukun lahayna ma waadan wax jira ahayna ma waadan maamul ahayna maxay tahay waxaad samaynaysaan waryaha cunug haddii galmudug laga xidho oo budland lagu xidho waa in galmudug loo soo celiya lagu maxkamadeeya wey bal waxaad noo sheegaysiin fiiri dadku maxoolaad dadku waxaad noo sheegaysiin fiiri aadaad u mahadsan tihiin arrintaasoo dhan waa ka digayaa soomaaliya ay fidnayaan la bilaabin ilaahaan idinku dhaariyey fidnayaan la bilaabin fidno ninkii bilaabay aabba leedahay ninkii bilaabay aabba leedahay aadaad u mahadsan tihiin oo dhexdiina ka shaqaysanayo soomaalidu way kala shaqaysataaye in inta la aruuriyo la garaaco la jirdilo la yidhaahdo mataqaanaa waa shabaab maxkamadan saarna la yidhaahdo waa arrin soomaalinimada akhlaaqda sharafka walaaldhaliyada waxa dhan soomaalinimada ceeb ku ah ma jirteen wuxuu sheegtaa inuu yahay dowlad ama uu soomaaliya u soo talin jiray oo niman boqorro iyo waxbay sheegtaan laakiin maanta waxaa ii caddaatay nimankai boqorradii maa ka dhammaaday ma caqli beeleen ma caqligayna lahaynoo faan iyo waxaasay ku jiri jireen dad masaakiin ahoo nolol doon ahoo ku dhex yimid inaad inta aruuriso disho oo tiraahdo waa shabaab kuu shaqayn mayso waxna ku noqon maysid taas waxay dhali doontaa arrin dhibaato leh oo adinkana aanay idin anficin dadkiinana aanay anficin caqlina aan noqon qofka bini aadamka waxaa loo baahanya intuu nool yahay inuu ka shaqeeyo wax adduunkiisa aakhiradiisa anfacaya laakiin inuu ka shaqeeyo wax dhibaato asagana u keenaya ummadda uu ka dhashana dhibaato u keenaya waa caqli xumo weyn waay waxaa kale oo ceeb ah nimanka mataqaanaa sheeganaya maamulka galmudug oo dhalasho ahaan hadda leh dhalashaan idinla nahay oo dad isla dhashaannahay haddana wiilal yaryaroo waalid ay u yihiin inta aruuriyaan u dhiibaayo mataqaanaa niman cadow ah oo dadka u dilaaya takano hore iyo mataqaanaa caqli xumo hore u dilaaya taas ceebay ku tahay dhalashadoodan waxba kama jiraan wiilashaas ay dhiibeenna ayagaa dilay marka koowaad marka labaadna nimankan puntland oo hadda gacanta ay u geliyeen ayaa mataqaanaa dilay ceebayna idinku tahay arrintaas waxaan u sheegaynaa dowladda soomaaliyeed waa u sheegaynaa waxaan u sheegaynaa madaxweyne farmaajo waxaan u sheegaynaa ra-iisul wasaare ninka la yidhaahdo mataqaanaa ayaan u sheegaynaa waxaan u sheegaynaa golaha shacabka waxaan u sheegaynaa golaha sare golada sheegatay dhammaantoodaan u sheegaynaa waxaan u sheegaynaa maamulka galmudug oo uu madaxweynaha ka yahay qoorqoor iyo ninka mataqaanaa amniga mas-uulka ka ah oo la yidhaahdo faqi ayaan u sheegaynaa arrintaasu waxay dhali doontaa dhibaato weyn oon la mahadin oo khasaare keenta oo dhinac walba khasaare ka keenta annagu hadda dooni mayno murashada sidii lagu yaqaano dadkana ma dulmiyo dadkana ma dhibo waa dad iska shaqaysata ah oo dantood dhaqata ah qof ay godob ka galeenna ma jirto puntland godob ma ayna ka gelin galmudugna godob kama gelin cid ay godob ka galeen ma leh soomaalina godob kama gelin dadkii saasaa in maanta inta la aruursho la qaadoe la yidhaahdo waxaa tihiin qoladaas ee haddana cabasha uu ku saabsan yahay
aan mataqaanahay diidanahay oon ka cabanayno dadkii la laayay kuwa hore loo laayay kuwa hadda in la rabo in la laayo oo nool waxaan diidaynaa oo aan ka soo horjeednaa oo marnaba aanan ogolayn in dadka lagu dilo saddexdii shaay oo ilaahay sheego shareecadu sheegto qofka lagu dili karo waxaan ahayn in lagu dilo sida orga qoora dheera inanta la soo qabsado layska dilo intaas ayaan ka soo horjeednaa ma ogolin qofka waa la yaqaanaa shareecada islaamku waxay u dilee ay u qisqaasee ay mataqaanaa u rajmiye waa la yaqaanaa laakiin wixii ka duwan ee ah iska soo qaba iska gowrac waxaasu ma ahan wax la qaada karo qofka dilayana waxaan u sheegaynaa isaguba inuu berri dhimanayo yaan xoogga iyo qoryaha iyo mataqaanahay faanfaanka maanta aad waddaan iyaysan qaflad inku ridin qof walba allaha ka baqo qofka uu masabidanayo ha ka leexdo ha ka leexdo qof walaalkiisa oo bini aadana oo isaga uusan xaq u lahayn inuu dembi uusan lahayn ou saaro ha ka leexdaan leennaa ha ka leexdo ummadda islaamka koonkan waxaa loo soo dejiyey kitaabka alleh sunnada nabiga in iyada wax lagu maamulo haddii wax la dilaya iyada lagu dilo oo mataqaanahay qofku wuxuu geysto loo qabto laakiin wuxuusan geysan inaan la masabidanin inaan qabiil lagu dilin inaan qabaliyo lagu kicin inaan la dhihin mataqaanahay heer hebelaa tahay ee xaggaad ka timidee halkaan anigaa degeyna u badana maxaad ka soo doontay inaan mid dembi lahay oo dembigiisu cad yahay midaan dembi lahay inaan lagu bedelin oo aan la dhihin kanu mataqaanaa qabiil meesha uma joogee keenni dembiyow lahaye kan ha lagu bedelo ee saas dadka aan loo layn waa in kaga digaynaa dadka meesha jooga maamulka reer budland waxaan in kaga digaynaa inaad waxaas mataqaanay ka fiirsatiin inaad hawshaas ka fiirsatiin inaadan ummadda bilaash ku laynina inaadan dadka kala geynina inaadan dalka iyo dadka kala geynina inaadan mataqaanahay ummadda aadan isku dirina inaadan qabaliyo iyo balaayo dambe aadan kicinina intaasaan idin soo jeedinaynaa muuse maxamuud jiiso star tv muqdisho hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.